burco maalintii shalay waxaa lagu dilay marxuumad nimco ibraahim oo degganayd magaalada burco oo ka mid ahayd gabdhaha riyaraacda ah. Eheladeeda ayaa shalay xilli dambe oo habeen ku dhowaa ugu tegay meydkeeda geed ay sheegeen inay harsan jirtay markay la joogta riyaha. Waxay kaloo sheegeen dilka ka hor in la kufsaday. Nimco cismaan oo ay habaryaru ahayd marxuumaddu ayaa ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay ee u tegay markii la soo sheegay. Asalaamu calaykum waa walaashiin sahar oo idinleh soo dhawaada, fadlan fiidiyooga like ka ilaawin, haddii aadan hore subscribe u saarina subscribe saar, gamalaalkana furo si fiidiyo kasta markii aan soo upload gareeyo uu kugu soo dhaco. Arrintani aad bay ii naxdin gelisay, waa mucjiso, bal gadaal ayaan iskaga soo noqonaynaa daawada fiidiyoga. Halkaa 27 May ama sabariyi baa loo yaqaano madaxeeda gabadh baxalita lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weliidee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray, kalena waa la qaloobinayaa, ayadiina qolka meydkeeda ugu jirtaa waana la baadhayaa. Cidii dishayna booliisku way daba socdaan oo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kama hodbixi maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasu saasay u dhacday, meydkiina ilaahay oo naxariiso wuxuu ku jira talaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan imika tuulo meeshaas mariyay baan u dhow ayaa xaalata lagu dilay. Shalayga casalkii gabadhaasa loo malayn lagu dilay burco maalintii shalay waxaa lagu dilay marxuumad nimco ibraahim oo degganayd magaalada burco oo ka mid ahayd gabdhaha riyaraacda ah. Eheladeeda ayaa shalay xilli dambe oo habeen ku dhowaa ugu tegay meydkeeda geed ay sheegeen inay harsan jirtay markay la joogta riyaha. Waxay kaloo sheegeen dilka ka hor in la kufsaday. Nimco cismaan oo ay habaryaru ahayd marxuumaddu ayaa ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay ee u tegay markii la soo sheegay. Ariel TV ayay uga warbixisay. Waxaan allaha u naxariista marxuumaddaas, waad u jeedaan riyo ayay raacan jirtay, ari ayay raacan jirtay. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa bulshada intoodii masaakiinta oo daciifka ahayd in aysan baxsanayn. Qofka la dilayo waa qof aan awood lahayn. Ma arkaysid nin ayaa la dilay oo bannaanka riyaalleh? Maya, ilaa mid hoteelkiisii iyo gurigiisii meel lagshari uu ku jiray lagu soo weerara oo siyaasad loo dilayo ma ahan. Mar walba dil wax lagu farxo ma aha, laakiin sida loo dilayo dadka masaakiinta ah waxa ay tahay si axmaqnimo ah oo wuxuushnimo ah oo tabar loo sheeganayo. Tabar ayaa loo sheeganaya. Burco maalintii shalay waxaa lagu dilay marxuumad nimco ibraahim oo degganayd magaalada burco oo ka mid ahayd gabdhaha riyaraacda ah. Eheladeeda ayaa shalay xilli dambe oo habeen ku dhowaa ugu tegay meydkeeda geed ay sheegeen inay harsan jirtay markay la joogta riyaha. Waxay kaloo sheegeen dilka ka hor in la kufsaday. Nimco cismaan oo ay habaryaru ahayd marxuumaddu ayaa ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay ee u tegay markii la soo sheegay. Ariel TV ayay uga warbixisay. Waxay naga tagtay hadda ay kale naga tagtay salaadkii, waa waqti maamulka hadda joogna. Waxay riyo yaray lahayd, riyo kale lahayd xaafad ay isku darsaday, dabeetana way raaxday. Dabeetana inantii la dilay oo adhigiina qof waxaan ogaanay casarkii, markii casar laga baxay ayaan ogaanay. Mabaanaan tabin anna kuye riyo ayaa dumar arkeen markaas inaan nimco riyo lama joogtay malaa waxbaa ku dhacay leeyaa. Markaan aan raaxi ka hor tagnay ayuu inaan yari meel buu qof meydi yaalla. Markii aan anigu u tegayna inantii meydaa baan u tegay. Markaa inanta waa la kufsaday, inta qaarka hore dhan way qaawanayd, walaashay doomarada usoo qabatay. Markaa waka inantii meydka ahayd markaan u tegayna askartii baan doona askartii markaa doona askartii waan u keenay raadkoodii baan tusay. Ninkii dilay wuu dilay, raadkoodii waan tusay. Markaasaas meesha meereen baan tusay. Meel labay haayeen. Xalay baa la qaaday markii dowladda qaaday 8:00 ayaa xalay la qaaday meydkeedii. Allahow naxariistee nimco ibraahim ayaa waxaa la degganayd walaasheed oo xanuun la noolayd, iyadoo darisku ka dayriyeen xaaladda qoyska ay ka baxday marxuumaddu. Adoontaasi afar riyaad bay ayadaa ku raacan jirtay, in badan bay raacanaysa, xaafadba way wada ogtahay. Muxuu aaday afartaa riyaad bay ku go'day oo lagu dilay. Haddii lagu dilay meesha dayac baa yaalla, dadku way ogyahay dayac baa yaalla. Anagu dadkii islaama deris iyo gacal iyo dowladba wax iyo saxaafad cid kastaba waxaan ku codsanaynaa in dadkaa la caawiyo. Adoontaasi tagtay teedii xaq ahayd bay tagtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Adoon baa taalla imka kaalay, adoon baa arlaysa baa taallo. Waxaa la dilay nimco ibraahim weeyaan, waa nimco ibraahim. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
تاسي كتكتي ولا شيء ضبار ليس دلعوا بوا ميت أنا قدتك تايم هذا إنا نحن صنا يا إنا يرى يدنا تمت أنا تنايم ك كهد لي نيسينة والحبان هو هذا غير قوار غير عاد واكن ينكون غير قوار غير عاد وضيع غير قوار نقصيران كانوا نهاي غير قوار غير عاد وضيع غير قدتك إسلام يا الله قان قادم هذا هلا تاسي تكتو لا يوم حرست وهي ده جايستنا إسلام قاود إني لهاي سوق بتو أدوغا إني لهاي قان كسوق بتو هذا وحده لنا الله ما هيا بعدين كده ولا دنا إني لهاي كقولة أنا لهاي كبر يينا وايد عبي تاسي وتاسي دي متوتك إن مر قيت مرك آدن أود لهين أو أدوح كن حد إنجليا أتك عيشوت أدلول وشو مرقك وأبورة أد مقشة إن جدها إيدك جبنيسة من الجرانيس تدي وحن حلو جهل لها you know just وح كلي عيدا بديس وحي تاي إن أتراهو إلهو نجسه قبو and برس واحد أقولها إلهي جي وانه هيلنا يا هدانو نجو سهيلنا أو أمد إسلام كأهيلنا هدانو كان حن إسكسه قبنا أو أنصار شجنا قف بعد إكرت إنه أركي قف بعد إكرت إنه قرنا يدهاي ننهبل هدا ما رير كيسة لبعت أسو شيء شيء ديسة مركا هدينا نجو عدالة إسو سمين يا هاو أدهنو إلهو عدالة نسي وأجلس أضع هاي إن مشقة تجيء إلهه وحن عنا السي، you know وحيلها قيد تود معنا ما صمينا يان، مرك النجا إلهي هدار منه إنه نجرب قبته، وإن أمدنا ضدك مساكين تأخذ ضعيفك إن أن أجرجرنا ويان، مرك أود لنا هاي بسشين كأد أود كل هذا، وإن السكس طبعا أد أوقف إيدي ستة، أود سعديت هاي من دقالو. هدي تهمد هذا الأه هدي تهمد أتكسر باهين كرتو هدي أي تهمد أتكل على عين كرتو أتكف الشلي كرتو وح أخلاق ماذا يفحش لماذا سمي أصحاب الفيديو جاني ما أنت أنت سوكو إجي وح لأنك عصنا يا بفضل فيديو قيبي أما شارك رأيات بصادو تقانا إن سي أمداس لبن أد أجيد دمش أي كنا ولاين أو دلمي جا يحق دجا لجا جلي أنت كهرتي يعني أو قبل ناس مرحومة ده الله أن حريست كخص نولا أي أهلان عوامات إلى هيجي أمديس أو صدره ون حريستان إن إلى يوحنا كبريايا إنه نقدر يقول كويس كنا حريستا إن فيديو جاني ما أنت سوكو إيه أنت مثل لما ذكوا كل ما أنا فضلا فيديو واللايك كإلاون هذا أنا هرا سبسكرايب صارنا سبسكرايب صار حان إذا الله ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.